السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما حين بدن كينو نهي قران شذا يا بران برادا. قران شذا وحي دقنت هاي تشبك يا شحشاح قريها عالم كيدنا يدا وانت اصون مالن اورن وحايو هالقنتا سيدي اي مربري سامع انتير او ينقد عضي او هلي لهيد اي انت اي قادة تلو قيد ير ولقلي لهيد نولش عالم كان انتي داس ايون باي واركتا عمل كيا لنا باريست مركا بريسكا اي قادستي ساي يتقانا وان هيرك ومدن او غارسي سن يهي قرات كيدو بل سي انقو كآدمي اهان وحي نوغن هاي اندي لا عاسي وكمد يهي دربيغا دربيغونا وكمد يهي قولكا قولكونا وكمد يهي قريغا قريغونا وكمد يهي حافظة حافظونا يكمد هاي مغالدا مغالدونا اي كميت تهي دلكا دلكونا او كميت يهي قاردا قاردونا اي كميت تهي لولكن قوبادا لولكنين او كميت يهي بح عد عاداد بح عد عاداد اي كميت تهي بقلالكا كون اي بح عد عاداد اي كلا اي چلا انتاس بنا او وضا مامولو او تليو اله كلي اهي او اه الهي ابوري اي ولحد اوين اله قربك او ير مامولا كا آدم اهان انك او وحاس او دن اوغ ايينو هدنا نهي قرانشو waxaynu noolahay qaab kooban oo aynu nolosheeniba siinay caloosha oo aynu buuxino shahwada oo aynu gudano meelahaas oo aynu kaftan iyo shukaansi ka batorino iyo waxaan waxtar lahayn waxaynu na ilowni wixii ilaahay nagu abuuray ee awood iyo karaan ahaa ee aqoon iyo odaras lahaa ee ikhtiraac iyo alifid lahaa ee dahfeed iyo fiirsashada aayadaha ilaahay lahaa waxaynu nolosheenii xabsi ugu ridnay xaqdi iyo nacayb iyo argoos iyo damac iyo danaysi iyo shahwo iyo maala yacni waxaad arkaysaa mid hinaasi noloshiisii yeeshay mid xiqdi iyo xaasidnimo noloshiisii hanteen mid ay nac iyo nacay buux dhaafiyeen mid cadaawad iyo argoosi qanjaha ka joogaan mid daroogo iyo murqaan madax mareen badankeennuna waxyaabo aan sii ridnayn ayaynu nafteennii xabsi ugu ridnay balse caalamku wuu ballaadhan yahay oo bilicsan yahay waxyaabaha nolosha suuban iyo niyadsamida ku horseedayaana waa ciidda iyo camaarka fursadaha aad wax wanaagsan oo hor leh caalamka ugu soo kordhin karto ama aad u daahfaydi kartaana dhammaad male inta aad hamiga gaaban ku foorarto aadamihii kale waxay marayaan heer ay ku faaneen inay dayaxa aga dhigteen heer ay ku faanayaan inay meerayaashii kale qaarna tageen qaarna haweysanayaan inta ay dad guulaha ka midho dhalinayeen dadna waxay ku foorareen baahiyahooda iyo calooshooda way isdhacayeen oo isboobayeen way isjeebsiibayeen oo isxadayeen way isdilayeen oo isdamcayeen way culaatamayeen oo isnacbaayeen way isxaasidayeen oo midabaka kale ayuu lugta qabanayay jidka guusha iyo horumarkana way isu wada fadhiyeen iyaga oo fursad kastoo ay ku horumarayaan helaya ayay haddana iyagu isku foognaayeen qayrkoodna khayraadkii arlada qaybsanayeen maxaynu uga soo bixi weynay xabsi nafeedka albaabadiisana u jebin weynay xumbadeenagu gadaamana u bururin weynay maxaynu hamigeenna gaaban isaga yaro laabi weynay ee hanka dalka iyo hamiga guud ee ummadda tuurta u saaran weynay kadibna aynu hanka dalka ugaga sii gudbi weynay ka aadaminimada ah ee adduunka oo dhan samaanta u horseedaya kadibna aynu cibaadada iyo camalka iyo niyadda iyo noloshaba ilaahay ugu badhaxtiri weynay ee isaga gacanta ugu gelin weynay ee isugu dhiibi weynay maxaynu ilaaweynaa inaynu leenahay karaan iyo awoodo aynu wax ku qabsan karno maxaynu hilmaamaynaa inaynu nahay kuwii ilaahay adduunkaba dartood isugu qoofalay si uu ugu imtixaano maxaynu si hoggaanka iyo xakamaha iyo jaraha nafteenna ugu dhiibaynaa doofaarka bilaa ficilkaa ee gudaheenna ku nool ee aynu inagu isu hagi weynay ee jidka samaanta iyo jidka siloonaanta u kala saari weynay maxaynu nolosheennii heerkii ugu sarreysay uga dhignay caloosha oo la buuxiyo shahwada oo la guto lacag yar oo la helo iyo aalado iyo internet la dhuuqo ee aynu wixii kaleba u ilownay ee aynu xataa salaaddii isula liidanaa maxaynu badankeennu u nahay quraanjo iyo baranbaro maxaynu ugu noolahay sida quraanjada iyo baranbarada ee nolosheenni baynu intaa yar ee kooban uga dhignay